as-salaatu calaa nabiyi wa aalihi inay sunno tahay oo shay la jecel yahay oo fadli badan oo khayr badan ayuu salligu u yahay muran malaa cinda almuslimiin waa masala ijmaaciya masale aan la isku maandhaafin oo wax muran ka taagnayn weeye asalka nabiga in lagu salliyo fadligiisa iyo qiimihiisa iyo inuu sunno yahay ariiq shareecadu ammaantay uu yahay muslimiintu laba isma maandhaafin waxay isku hayaan keliya salliga oo nabiga lagu sallimo waajiba mise waa sunno intaan bay isku hayaan waxaa ka mid a marka maxaasinta madhabu shaafici alimaamu shaafici madhabkiisa maxaasintiisa waxaa ka mid a lagu ammaanay ee madaabta la dheer yahay inuusan laba aflayn isagu oo laba qowl uusan ka lahayn salliga nabiga oo uu kaleeyahay hal qowl oo keliya oo ah nabiga in lagu salliyo salaada marka la tukanay waa waajib khaasatan atixiyaadka u dambeeya ninkii aan ku salliyin oo kas oga tagana salaadiisu waa baatil oo ma asixin hawshaasuu imaamku qariray oo ku tigtigsaday kitaabkiisa umka aayaddan qur-aanka hadda sheekhu ku bilaabay baabka ayuu keenay axaadiista baabka imanaysa qaybo ka midana wuu keenay bisanadiha wuuna xujaystay marka waa maxaasinta madhabkiisa ayay ka mid tahay meel ka dhaca kitaabka ashifaa bitacriifi xuquuqi almustafa ee qaadi ciyaar waxyaabaa lagu qoonsaday waxaa ka mid a isaguna inuu yidhi salliga nabiga in la waajib yeelo shaafici baa ummadda ku khilaafay oo far dheeraatay noqday ummaddu ka banjoogoobay shaad buu noqday waa waxyaabaha uu ku bariiqday oo lagu qoonsaday buu kitaabku ka mid yahay kitaabka ashifaa bitacriif xuquuqi almustafa waa kutubta laga qoray nabi maxamed xuquuqdiisa iyo wuxuu mudan yahay iyo karaamayntiisa qadarintiisa xuquuqdaasi caddaynteeda iyo sharxadeeda iyo nabigoo meel lagaga dhaco lagu xadgudbo dembiga intuu leegayo wax nagaga aadan haddaan muslimiin inahay ruuxi falkaa sameeyey kutubta sharaxday kitaabka ugu fiican way caalidlaq laakiin ceeb buu yeeshay cambaar kitaabka noocaas ay nabi maxamed fadaaishiisii manaaqibtiisii aadaabtii akhlaaqdii xaquu lahaa axadka ku xadgudba wixii lagu samayn lahaa lagu sharxaayey ee xaggana lagu qora nabiga in lagu saliyo waajib ma aha isma keenis meel ka dhac baa loo arkay yacni waa inuu kitaabka iyo masaa'ilkuis yeeshaan baad rabay kitaabka noocan ee loogu talagalay nabiga tacdiimkiisa iyo taqdiirkiisa iyo tawqiirintiisa iyo ixtiraamkiisa iyo garab istaaggiisa waxa in la yidhaahdo as-salaatu calaa nabiy waa waajib ra'yiga labada qowlkaas in la doortay ahay ibnu cadiiba wuxuu qoray kitaab uu kaga hadlay ragga ruwaada duxafada ah in xadiidkooda la qabanin markaas wuxuu ku magacaabay alkaamil fi duxafa alkaamil fi duxafaa irijaal waxaa leeyahy kamaal iyo daciif isma keenana kala daah labadaasi isku habooni darana ma maqashee haddaanu afka ku dhufan mahay waa la isqabsanhayaa isku habooni daranaa weeye ugaas hebel iyo hebel isku habooni daranaa bay yidhahan qolyo soomaaliyeed hadda kamaal iyo ducafaa urijaal isku habooni daranaa weeye dacfi iyo kamaal isku meelma gaalana kala daaba ibnu cadiyo nebi maxamed salligiisii baan meesha ka saarahayaayo sunnaan ka dhigahayo meel mustaxsanaad ee waajib ka dhigi mahayo iyo nabiga xuquuqdiisa baan ka hadlayaa isma qabato waa qaadi ciyaad lagu yidhi aad baa loo caydhsaday sayidu ha noqotee kitaab kitaab aad u fiican wey adilada qur-aanka iyo sunnada ku timid waxay tilmaamayaan nabiga salligiisu inuu waajib yahay walow fi lcumri maratan waaxida cimrigaadi hal mar baa allah ka dhigay inay waajib tahay nabiga in lagu salliyo aayaddana uu daliila amar cad weeye salluu calayhi wasallimuu tasliiman nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariis ilaahay u weydiiya oo weliba la dhuujiyey wasallimuu tasliiman la yidhi marka inuu fadli badan yahay muran ma laha ida yidhi oo uu sunno yahay laakiin waxaa khilaafa mawaajiba mise waa sunno waxaana raajixa min xaytu daliil nabiga salligiisu fi tashahudi alakhiir inuu waajib yahay ninkii ka tagana salaadaysan u asaxaynin ilaa uu la yimaado xagga fadaaisha axaadiidu sheekhu inoo bilaabaya
aniga waxaan rajaxay iyo wixii hadda aad sheegtay way kala duwan yihiin. Haddii saxaabo la yidhaahdo, saxaabo isku maandhaafeen, kitaabkana waan ku sheegay. Cabdullahi ibn Mas'uud buu ka sugan yahay wujuubku, Cabdullahi ibn Cumar buu ka sugan yahay wujuubku fi tashahud al-akhir. Ibn Qayyim baa ku tigtigsaday oo ku tagtaagsaday. Aan dhammeeyo, shubhadaada waan fahmay, aan dhammeeyo. Ma cadda meel ay ku atxiyaasadeen bilaa salli. Lamana hayo intii aayaddu waa suuradu waa suura madaniya, suura madaniya xilligii la is-amray nabiga in lagu salli wixii ka dambeeyey inay tukan jiraan bilaa salli meel laguma cadayna. Atxiyaadkii salligu way kala yihiin, atashahud waa gooni, salliguna waa gooni. Saxaabadu atxiyaad bay kuu sharxeen, laakiin salli ma aysan kuu sharxin si gooni ah. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa as-salaatu cala nabiy. Warka uu Mujahid Tabari sheegay iyo Abu Jacfar Taxawi iyo ninka la odhan jiray Khataabi oo waraan sax ahayn, Sheekh Albani iyo keyrkii waagi dambe waxay ku tageen xataa inuu waajib yahay. Ra'yigii hore ah istixbaabka way ka laabteen. Ibnu Qayyim raggii istixbaabka qabi jiray buu ahaa markuu kitaab khaas masalada ka qorna wujuubku usoo laabtay. Marka qadiyadda ah ee saxaabadu tashahud bas ay ummadda u sheegeen, ragga waxaa daliishada qaba inuu jumhuurta ee qaba inuusan waajib ahayn, laakiin ragga qaba inuu waajib yahay nusuus bay keeneen ilaa lix saxaabi ah, taabiciin toban ah. Wax ijmaacu jirana ma jiro. Xukumka sharciga labaa laga qaataa, nas aan mucaarid lahayn iyo ijmaac aan mukhaalif lahayn. Labadaa xukum, labadaa daliil baa laga qaataa axkaamta sharciga, nas aan mukhaalif aan mucaarid lahayn iyo ijmaac aan mukhaalif lahayn, iyo labadaa wixii looga qiyaas qaato loo yaqaano macna nas oo qiyaaska saxiixa ah. Hunaa markaynu marayno arraajix cindii, hunaa waxaa weeye salliga cala nabiy inuu yahay waajib, inuu waajib walow fil cumri mara. Haddaan hadda ka warqabay, hadda caawa waxaan qabay inaan beri ka noqdaa laga yaabaa. Dayacaddaad wax culaysa taa ma jirto, oo waxbaad saa qabi jirtay macnaha lama keeno suuqa. Sheekh Maxamuud, maalin walba baxtigaadu meeshuu taagan yahay baa masaa'ilka ijtihaadiga ee khilaafiga lagu qiimeeyaa. Asluddiinka ayaan la ogolayn inuu idraab galo iyo ikhtilaaf. Adilada hadda idiin iman doontaa idinku fiin inaad ku fahantaan wujuubka, inaad ku fahantaan wujuubka. Waxaa la ysku hayo waxa weye keliya atxiyaadka dambe inuu waajib noqdo. Daliilkeedii baa u baahan in la taxririyo mooye wujuubu asli salaati cala rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nusuusteeda way cadcaddahay, wax lagaga leexdo toosana lama hayo.